دكتور ريسو الدقيقة آدم وقفه دكتور ريسو كتخصصي علمي عافيمات كا كنسية تشاهد هذا اللوية قانو بيها جديدة هيا هبينك حاليها هوتيل كيش برعي مقالده برعكوقة بطي كلا وعي قلنا وبرشد اللقاء وعي قلنا يو لبات دا وليه هاي حنون كهاليست بضان اي كانسر كا حنون كان كسر كا يا سنديو دنبيه كسو بدان ايي تدكو هلالي يكونو لديقان هذا سو معرضا waxana kulankani wacyi gelinta maal gelinaya shirkadda Daabshiil Group waxana ka soo qayb galay maamulka gobolka Togdheer ka degmada Burco dhaqaatiirta caafimaadka mas'uuliyiin ka socotay shirkadda Daabshiil Group haween dhalinyaro iyo bulshada qaybaha kala duwan ee gobolka Togdheer ugu horeena Dr. Sadeeqa Aadan Waqaf oo halkaasii ka hadashay ayaa ka warantay dhibaatada uu leeyahay xanuunka kansarka calaamadaha lagu garan karo xanuunkani iyo qaabka looga hortagi karo nayna madaxdeena la hadalno qaylan bilaawnay breast cancer ee cancer beginning one we open the door like we know wax ma qabane furitaanka aan bilaawnay inay dan u tahay ummada muslimka gobolkan ku nool inay dan u tahay wadankeena Somaliland in laga furo center cancer loogu hadlo loogu wacyi geliyo research lagu sameeyo center ku u baahan yahay inaan jeebkeena ku dhisno bishaana shaqeynayno ummada free lagu shaqeeyo waa meel cilmi baaris lagu sameeynaayo shan sano ka hor waxaan bilaabay Somali Cancer Society wiliina magacaygu madaxaygu ku jira waxa kaliya aan sameeynaa 5 sano la soo dhaafay waa inaan wacyi gelin sameeyaa halaas awood u leeyahay laakiin caawada waxaan ka codsanaa burca deegaankeeda ganacsatayaasheeda qoonyahanadeeda madaxdeeda inay istaag oo hadalka la joojiyo action la qabto een cancer breast cancer adduunka dhan ay u dhibaato ka haya one of the first killer female way oo ku xiga wadnaha ku xigo data calaamada binkiga oo ogtihiin adduunka dhan ayaa lagu dabaaldegaa bink robina laha breast cancer organization ka adduunka dhan wax weyn laga qabtay lacag la bixiyaa research la bixiyaa central la sameeyay maanta ay dawladda Soomaaliland ay laada shaqaabi ee vaccine keento ee center furto waxaan awoodnaa gabdhaheena yaryar iyo kuwa dhaxdhaxaadka inuu ku dhicin kansarkeen magaalanka afkiisa ku dhaco gudoomiyaha gobolka Togdheer Maxamed Cabdullaahi Nafaqo maayir ku xigeenka degmada Burco Muqtar Baryare isduwa wasaaradda caafimaadka ee gobolka Togdheer Dr. Maxamed Yuusuf mas'uuliyiin ku hadlay afka shirkadda Daabshiil Group halkaasii ka hadlaya ummad celiyay Dr. Isa Deeq Aadan Waqaf aniga ka hanteraya Daabshiil Group kulay ka shirkadahan Dr. Isa Deeq ay kulay gacan ka geysatay oo ay kala qayb gashay xafladan hadda kulay doktoradu aad iyo aad bay u mahadsantahay xafladan iyo qaban qaabadan ay waday shirkaduna way ku garab gashay waxay kulay hadalka ka dhawaajisay in cidii Ilaahay wuxuu dhiibay ay ka qayb galaan oo keenan waxyaabaha halkan ay ku muujisay aan oolin seen wadoogsoonahay shirkadu kulay hadii jeer waxay gurmad muhiim ah ka gashaa waxyaabaha bulshadu u baahan iyo haday tahay xagga caafimaadka oo inuu wada rahayno in xanuunadii degdeg ah ee daayno ogeyne yimi oksijiinti dadka loo waayay oksijiino muhiim ah waa weyn ay u keentay iminkana qaban qaabadan iyo hawshana ay kala qayb gashay welina shirkadu ay ku garab taagan tahay inay la shaqeyso caafimaadka iyo waxyaabaha horumarinta bulshada ma dhankay doontaba haatee inaanu dumarka barno xanuunkan kansarka naasa ku dhaca inuu ka hortag leeyahay daaweyn leeyahay wacyi gelinta aynu siinana ay aqbalaan kulliiba gundigu ah wacyi geliyo in caafimaadka la ilaashado shariicadu meel ay ka tagtay ma jirto laakiin sida uu kitaabku arrimaha ugu hadlo ayaan dadku wada garanaynin in yaani waxa weey dumarka lagu wacyi geliyo waxyaabaha maaragtay aan caadi ahayn haday arkaan isla markaba in ay dhaqtarka tagaan si intaanay arintu gaanin loo baaro torisa een deeqa een aadan waqaf iyo baa tiimkeedu waa inaan aad iyo aad soo dhaweyno wacyi gelinteedana aan ka qayb qaadan doonaa waynu ku bogaadinaynaa dr deeqa oo munaasabadan qiimaha badan le garatay inay dhamaanteen inagu soo infaad gareeso isla markaana ay ka hadasho breastfeeding your babies can help lower the risk of breast cancer deeqa waxa qabta shaqo aad iyo aad gobolkan iyo qaranka uga maqnayd waxa ugu badan in kansarka maqaanka dumarka aad ugu badan dumarkeenu ma ooga ismana baadaan dhiig baa ka yimid way koodan iyada ku tojira marka la baadana stage 3 ba maray waxna laga maqan waxa weeyaan dumarku haysla socdaan ragga waxa ku badan kansarka sambabka xanuunada kala duwan ama mowduuca caawa halkan ee prestationadiisa iyo wacyigelintiisa lagu soo bandhigayo ha noqoto ama sax xanuunada kale
ee bulshadeena ay la nool yihiin ha noqoto mid kastaaba wuxuu u baahan yahay in heerkiisa uu taagan yahay iyo saameynta uu bulshada ku leeyahay laga wacyigeliyo. Dr. Xaawe Cabdi, Ilaahay ha u naxariisto. Marka hore hablaha dhakhaatiirta ee dhasheena aad iyo aad baan ugu hambalyeynaynaa programkan ama wacyigelinta runtii ay caawa inoo soo diyaariyeen. Waxaan wada dareemaynaa qof dhakhtara iyo mid aan dhakhtar ahaynba xanuunka kansarku inuu yahay mid khatara. Insha Allah waxaan rajaynayaa programkan ama wacyigelintan in runtii lagu wacyigeshanaado. Shaakir Cabdiraxmaan Axmed, Telefishinka Saab, Burco.